Soomaali gaajo ah dunidana darjisa. Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la. Madaxweyne Xasan Sheekh waa maxay xafladeyntan? Dalka abaara ka jira. Nin dalkiisa dadkiisu hagaagsan yihiin xafladeeya. Nin dadkiisu gaajaysan yahay madaxweyne ma xafladeeyo. Hal dollar wax weyn ka tara Soomaaliya. Ama hal euro wax weyn ka tara Soomaaliya. Laba euro ka sii fiican. Saddex ka sii fiican. Madaxweyne, halka dollar uu muwaadinka Soomaaliyeed jeebkiisa ku jira ama halka euro waxba u taraya. 10 milyan adiga waxa weeye qasnada dawladda ka bixinaysana oo ku xafladeynaysana waxba tarimayso. Wax is qaada kara ma ahan. Hadalkaas anigu meel aan u dhigan ma aqaano. Mashacabkii Soomaaliyeed abaartu haysata roobuday. Mahooyoyinkii Soomaaliyeed gaajo darteed dhirta cunayay ayaa waxay heleen waxay cunaan. Waa maxay xafladeyntan madaxweyne? Maalmihii la soo dhaafay waxaan kula dagaalamayna shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah inay farmaajo guriga u dhisaayaan joojiyaan oo lacagta ay ku haboon tahay in shacabka Soomaaliyeed abaaru hayaan in loo diro. Haddii adiga 10 milyan aa u ogolaatay inaad ku xafladeyso, sidee 2 milyan ay waxa weeye farmaajo ay guriga ugu dhisaayaan? Sideen ugu celinaa? Sideen u dhahnaa joojiya? Balantii aad ka baxay madaxweyne, adigii shalay fariinta soo diray ee daraad fariinta qeyrada leen la wadaagay maalmo koor. Haddii maanta aad xafladeynayso ee dadkaaga ay ilaawday, madaxa dunida diyaarada uga soo daabushay, aa waxa weeye dheelaya subag siinayso dalkii abaara xaaladada ku jira, aan ognahay meesha uu marayo. Hadda madaxweyne, waxaan ummada Soomaaliyeed u sheegnaa meesha ma yaalaan. Qowlkaaga iyo ficilkaaga waa iskhilaafay. Soo taa 2 maalmood ka hor shacabka Soomaaliyeed adoo qiiraysan aa ereyadan la wadaagtay. Qofka Soomaaliga ahow saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro walaalka ah. Sidee muwaadinka Soomaaliyeed ee tabinteeda daawanaya aan uga dhaadhiciyaa saxanka badarka markii hortiisa uu soo dhigto inuu xasuusto in qof gaajoona jiro? Haddii adigii madaxweynaha ahaa ee dhex tegay ee waxa waaye buushashkooda galay ee dad waxa waaye ku qanacsan noloshooda ee iska jooga inta dhex tegay rajada geliyey guryahooda galay wareystay digsiyadooda fiirshay qiirooday nala hadlay. Hadda adigii balanti ka baxday, sideen uga dhaadhiciyaa muwaadinka Soomaaliyeed ee waxa weeye saxanka badarka hortiisa soo dhigtay? Waalidiinta hooyaasha abbayaasha Soomaaliyeedow oo caruurtooda qaday quraac iyo casho heli karo, iskuul iyo dugsi quraan u dirsan karo, cunug yar oo baahi daraaddeed u ooynayo inuu meel joogo fadhiyo, ogow qalbigaaga ku jira. Lima taquluuna maa laa tafcaluun. Hooyooyinkii abbayaasha Soomaaliyeed ee tabinteeda ku xiran sideen uga dhaadhiciyaa inay hadalkaan aqbalaan? Haddii adigii aabihii qaranka ahaa aad madax inta dunida ka soo rarto diyaarad uga soo daabushay dalalkooda iyo dadkooda nabad u yihiin, aad dheylo iyo subag siinayso hooyo Soomaaliyeedna ay ulwaax iyo qoryo iyo dhir cunayso, sideen uga dhaadhiciyaa madaxweyne? Mise qowda maqashay waxnaha u qabanay ka ahayd? Soo taa qiiroonaysay madaxweyne, soo taa shalay fariintan shacabka Soomaaliyeed u soo dirtay. Dalka abaara ka jira. Hal dollar wax weyn ka tara Soomaaliya. Ama hal euro wax weyn ka tara Soomaaliya. Laba euro ka sii fiican. Saddex ka sii fiican. Madaxweyne, waa qiirootay, qalbiga ka hadashay, balse ficilkaaga iyo qiiradaadu isma laha. Haddaa runta la sheegin beenta la sheegaya, meeshaan waxaan u joognaa magacaana halkaa ugu qoronay ujeedaan inaan runta sheegno. Haddii madaxweynuhu leexdana inaan runta u sheegno. Haddii shacabku leexdaanna inaan runta u sheegno. Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmola'aanta ragga iyo dumarka, alla ayaa awlaada bixiya ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid. Shacabka Soomaaliyeed runtay u sheegtay, adigana runtii ku sheegaysaa. Waa loo sameeyaa meeshaan madaxweyne. Beenna ma sheegi karo, nin weynaanaha ummadda Soomaaliyeedna been uma aqri karo. War Soomaaliyeey bal idinku aragtiin komantiga nagula wadaaga sidaa u aragtaan. Anagu waxa weeye xasaanadda madaxweynaha waa ilaalinaynaa, waxna waa u sheegaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna ayagana xasaanadooda waa ilaalinaynaa, waxna waa u sheegaynaa. Bal aan isku ra'yi darsanno, sidee u aragtaan? Aragtidiinu komentiga nagula wadaaga. Muuqaalkaana sii sheer garaya oo lay garaya si u gaaro shacab badan. Daawada haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir, haddaa hore noola joogtana waa ku maasanta daawashada muuqaaladeeda. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta ka gaari doono. Waxaan kuugu yeedhay inaad biilka reerka adiga dirtid. Xawaaladahana waad ogtahay waa fayl. Asalay walaalay, adduunkaad ka habe abba soo baxay eegi ee miyaadan ogeyn? Oo muxuu yahay abkaasi ma ogiyay? Bay siiba la yidhaahdo. Haddaad joogto Amerika iyo haddaad joogto Yuruba, asaga fududeynaya arrintaada.
بيسي حقا كهيل كرا موبايل كالون بنتجيسا بلاي ستور كالجليسا بيسي بسودة تشينيسا برتاسات كدريسا ميرو البوغة كاوو جوغو حقا سي العقل وطريسا دمان برشادة وحن ليه يهي بيسي لسودة وبيل كيس كدرا